horta madaxweynaha mudaxileedkiisa dastuurka soo ku qoran waa afar sano, afar sanona xalay isaqda dhexe kaga ekeed. Sida sharcigu uu yahay, madaxweynaha duxilkiisa gudan waayo ama uu geeriyoodo ama waqtigiisa u dhaco, waxaa xilka sii haynayaa si dastuurka ku qoran guddoomiyaha baarlamanka ay ku siman noqonaya. Madaxweynaha dad badan isweydiinayaan laga yaabaa madaxweynaha waay loo dhahayaa, madaxweynayaasha horeba qaar baa laba bilood saddex bilood waqtigooda ku darsadeen xasan sheekh iyo maxaa madaxweynahan ka duwan in la isweydiinaya laga yaabaa. Waxaa ka duwan waa inaad ii sheega marka madaxweynaha, madaxweynihii hore xasan sheekh lix bilood asagoo mudaxweynadkiisa ka dhiman tahay ayuu heshiis doorasho la galay dowlad goboleedyad markaas jiray, markii qofkii cod la gaari waayey. Doorashadana waxay bilaabatay intuu mudaxweynadkiisa dhammaanay iyo brosaska bilaabay oo gada la xareeyey wixii la xareeyey. Madaxweyne Farmaajo asagoo mudaxweynadkiisa dhammaaday ayuu ilaa hadda doorasho ay bilaabanay. Marka ma laha awood madaxweynenimo, awood dastuuri ah fulineed ma laha. Waxaan u lahayn mudaxweynadkiisa dhammaaday, hadduu mudaxweynadkiisa dhammaanin uu heshiis soo geli lahaa. Hadda si dhuusamareeb lagu soo heshiyey sagaashan cishrino doorasho ku dhacdo uu joogo asaga, uuna u joogo kusima ahaan uu sii jooga ayay ahayd. Waxna uuna magacaabi karin, cidna uuna dallacsiin karin, cidna uu shaqo ka qaadi karin. Xasan sheekhna asagoo ka dhimanta mudaxweynadkiisa saddex bilood ayaa wuxuu soo saaray warqad ah inuuna waxba magacaabeynin, cidna xil ka qaadeyn. Madaxweynaha Soomaaliya ku rabaa soo xilkiisa dhammaaday inuu dadna magacaabo, dadna xil ka qaado, shuruucna umarsado yuu rabaa. Mar kala duwanaashaha meesha yaalla waa kaasaa. Heshiis siyaasadeed ma jiro, doorasho la aaday xilli aaday lama hayo, waqtigu wuu ka dhammaaday. Fashil siyaasadeed waayo, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo afar sano mandheedkiisa dhammaysta oo doorasho qaban waayo. Taas waa ceebta u weyna taagana. Taas ah hadda waddanka khalkhal dastuuri buu ku jiraa. Xalay musharaxiintu waxay ku dhawaaqeen waa arteen inuu aqoonsanay madaxweynenimo. Baarlamaan golaha shacabka keliya meeshan fadhiya, saaka ajada la keenay, xalay naloo soo diray ra-iisul wasaaraha inuu macnaha ay xukuumadda boqol maalmo bixinteeda in la qaybinayo. Kadib haddana waa la soo cadaaday ra-iisul wasaare inuu maanta imaadaha ayaa lagu soo qasbay. Hase ahaatee xeroosaadka wuxuu qabaa haddii xukuumad sharci ay baarlamaan keenayso ama uu ra-iisul wasaare rabo inuu ka hadlo ama waxqabadkiisu soo bandhigayo in dokumentiga la qaybiyo xeroosaadka siduu qabo 48 hours ay golaha shacabku soo akhristaan, kadib uu ra-iisul wasaaraha imaado. Marka baarlamaanka saaka dood adigu baa dhacday, ra-iisul wasaarihiin waa la baajiyey. Waxaa loo baajiyey aan ku talinay inuu ka baaqdo kulanka oo marka hore dokumentiisa la arko horta oo lasoo akhriyo oo baarlamaanka waqti u soo helaan fed edawarisa siduu xeerka qabo. Arrinta taagan arrintaas weeyaan, waddankana wuxuu marayaa xaalad xasaasi ah. Mas-uuliyadda waddanka iyo fashalka waddankana waxaa qaadaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Hal arrin oo muhiima rabaa kale inaan sheego, aada muhiim u ah. Dadka waxay dhahayaan madaxweynaha wuu tanaasulaa, wuu tanaasulaa. Madaxweynaha weligiis ma tanaasulo. Dhowr tusaalena waxaan rabaa inaan siiyo. Madaxweynaha waxay isqabteen asagii jawaari guddoomihii hore baarlamanka. Guddoomihii hore baarlamanka ayaa tanaasulo iscasdilay. Madaxweynaha waxay isqabteen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Toddoba daqiiqo lagu riday si sharci dalaal yidhi asaga tanaasulo ra-iisul wasaarihii iska tegay. Madaxweynaha waxay isqabteen madaxweynihii South West Shariif Xasan Sheekh Aadan asaga tanaasulo iscasdilo ka tegay. Madaxweynihii waxay isqabteen madaxweyne Xaaf, Xaaf baa tanaasulo iscasdilo tegay. Madaxweynaha waxay isqabteen Waare, Waare tanaasulo iscasdilo tegay. Hal maalin laba nin keli ah inuu ka adkaan waayo si carabkiisana ka muuqatay. Jubbaland iyo Puntland ayuu rabay siduu rabo, sida nimankaasi ay uga adkaaday inuu u adkaado. Taasaa u suurtageli weysay, uuna u arkay in caqabad ku tahay. Wuxuuna raadinayaa waqti uu kula dagaalamo nimankaasi. Wax kaloo meesha yaalla mana weligiis ma tanaasulin, asaga loo tanaasulaa. Marka intaas inay ayada ogaataan waa muhiim, waadna mahadsantihiin.